Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteyda qaaliga meel kasta adduunka ka joogtiin kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub insha allahu tacaala intaan u gudagalin videogayga caawi wuxuu ka hadlayo waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo asxaabta cusub soo dhawaada walaalahayga soo dhawaada maasha allah tabaarakallah commentiga iyo hadhaga iloobin iyo subscribe-ka haddaa hore noola joogtana maasha allah tabaarakallah waa mahadsantahay nala sii joog waxaan rabaa inaan ka hadlo video ugu dambeeyay aan kasoo hadlay maalmaha u horeeya umusha waxaan rabaa inaan sii guda galo oon kasii hadlo intii yareeda ugu dhaneed waayo video waxaan jeclaa inuu gaabnaado waayo video markuu dheer yahay qofkana wuu ku caajisayaa inuu sii fiirsado marka video gaabana aan ka helaa nastahanteeda marka maasha allah tabaarakallah waxaan kasoo hadlay hooyada maalmaha u horeeyo ee umusha marka isbitaal kasoo baxdo guriga markay imaado nabarada waxaan ka hadlay cuntada waxaan ka hadlay aalmiitada sameynayso oo inay baxdaa maasha allah dad gabdho badan ka helay oo commentiga arkay maasha allah tabaarakallah way ka heleen barnaamijka waan soo badi doonaa hadduu ilaahay subxaana wa tacaala idmo oo nagu gaarsiiyo marka walaalahay waxaan rabaa inaan ka hadlo caafimaad cunuga markuu saas u dhasho goormee loo qubeynayaa qubeyska dad badan gabdho badan maasha allah tabaarakallah arrintaas ku walaacsan dadba waxay dhahaan anaga wadamanka joogna siyaa looga dhaqmaa oo dhaqaatiirtooda siya ku farayaan iyo umulisooyinkooda wadankeena Soomaalina siyaa laga isticmaali jiray marka waxaan rabaa sida qaabka saxda inkastoo horta qaabka si kasta ay saxtaa wadanka si loogu isticmaalo sax u tahay dadkiisa sax u tahay laakiin sida caadiga aan rabaa oo dadkan naga aqoonta badan aan rabaa sidee sameeyaa inaan idin sheego marka qubeyska cunuga markuu saan u dhasho horta badanaa waxaa la sameeyaa isbitaalada hooyada markay saas u dhasho cunuga markuu horeyso oo mulisada dhaleysay waxay sameysaa cunuga waxyaabihii dhiig iyo dhagdhagiya ka tirtaa ee u nadiifisaa kulli qaabkaas u qubeynayaan ayaga yaqaano laakiin cunugaaga nadiif lagu keenayaa maasha allah tabaarakallah gurigaaga la imaatay guriga markaa keento cunug goorme u qubeeyaa waa marka taasaa la isku haystaa maasha allah tabaarakallah dadka qaar waxay dhahaan cunuga markay xundurta intay cunuga xundurta ee awil ku taalay qubey kaliya dhahaan hooyinka qaar way cabsanayaan xundurtii ama ka dhimiyaan ama horta xundurta waxa waaye maasha allah tabaarakallah asoo xundurta cunug ku taal u qubeynaysaa biyaha uu qubeynayso waxa waaye waa inay noqotaa 37 kuleelka waa fiirin kuleel gacantaada meesha xusulka ma aragta asa zaid looga dareemo marka gacantaada meesha xusulka ku adinaysaa hadii aad kuleel kula tahay way kulushaa laakiin hadii aad caadi kula tahay oo qandac yar oo meel kula tahay okay waaye marka cunugaaga waa u qubeyn kartaa waliba saabuun waxaa jirto shaambo oo ayaga loogu talagalay ilmaha jirto oo baby ugu qubeynaysaa cunuga korkiisa qaleel waaye markuu dhasho waxaa sameynaysaa saliid waxaa jirto baby oil insha allah sawirkeeda waa intusi doona baby oilkaas ugu shubeysaa biyaha marka ugu shubtid cunugaaga ugu qubeynaysaa isbuuci waxaa u qubeyn kartaa la dhahay cunuga markuu saas u dhasho maalin ilaa 2 maalin laakiin cunuga hadduu jirkiisa yahay jirka baby washkana ugu qubeyn kartaa intusooyo raali ahaada dadka dhexgalay marka maxay ahayd cunuga hadduu jirkiisa yahay jirka qaar waxaa cunuga oo zaid u qaleel kana saliidan ugu shubeysaa biyaha hadduu jirkiisa oo yahay jirka maqaarka oo maaragta ilmaha qaar maqaarka soo fuqaya qobka aan dhahay maqaariga bismillah qobka soo fuqaya marka waxaa la rabaa inay sameysid qubeysku waa ka yareynaysaa waayo biyaha ma xamili karaa ilmaha inkastoo ilmaha iska carfaya maasha allah tabaarakallah waxaa la sameeyaa subaxdii markaa soo kacdid ilmaha loo tirtiraa baaquli yara biyo qanta kusoo shubanaysaa cunugaaga soo xafaayad wato shukumaanka yara soo qabsanaysaa shukumaanka qoyna qoorta meelahaas waa meesha ugu daran shukumaankana ujeedina soo qabsanaysaa shukumaanka beebisada ilmaha loogu talagalay oo hadda dhash zaid u jilcan yihiin meel kasta ka helaysaa hadda baby ku qortid google-ka baby kala bisa ku soo baxay marka shukumaanka aad u fiican shukumaanka ugu tiraysa cunuga toqfalaha meesha ka saxaroona geesiyeeda dhan meesha ugu daran kana ilaali cunuga saas markuu u dhasho waa in cunuga xafaayad laga bedelaa waayo zaid ay u jilcantahay dawada cunuga markuu dhasho gubeysaa saxarada way gubeysaa waa inaad ka bedeshaa saacadii marna ka bedeshaa waayo marka qubeyska waxaa sameynaya cunuga marka qubeys geedkan camal hadaa heli karto soo godo cunuga wuxuu u noqonaysaa uu ku taagsanaya cunuga asoo meesha ku jiifa biyaha u qubeyn kartaa haddii kale waxaa sameynaysaa gacantaada cunuga madax ilaa qoortiisa ugu soo qabanaysaa markaasaa gacanta kale ugu dhaqaysaa marka qubeyska walaalahayga qaaliga wax ay ka dhibaysa malaha cunuga markuu dhasho waa aad u fiican tahay isbuuci 2 jeer u qubeynaysaa xundurta tartiib xundurta hadaysan kasoo go'in ma ka taabanaysa reediheeda ka dhaqaysa haday soo go'dan waa caadi
hooyooyinka qaar waxay sameeyaan anaga ma aqaan Soomaali sameys laakiin hooyooyinka qaar waxay sameeyaan eega cunuga la qubeysta cunuga baraagada in hooyada dhex gasheerta in cunugeed ugu qubeysa laakiin baraagada marka aad dhex gasho inaad qubeysta rabto cunuga hadii xundur ku taalo waxay dhahaan dhaqaatiirta hala qubeysan adiga waayo xundurta cunuga markay kasoo laalaado wili ee xundurta ku taalo micnaheedu waxa waa meeshaas wili ma si fiican u reesanin waaye bakteeriyadaada adiga jirkaaga aad geli karto cunuga ilaa hal biyo ku qubeysanaysiin ma ogtahay laakiin xundurta mar hadayba soo dhacdo ee meesha qurux u taalo waad la qubeysan kartid adiga cunugaaga waa meeshii baraakada isla dhex gali kartiin maasha Allah tabaarakallah baraakada isla dhex galaysiin waxaan ka wada cunuga dhex galaa kooda ku dhaw biyaha bedela laakiin adaa qabanaysa adaa cunuga ugu meesha dhex ugu qubeynaysa dhexdeeda marka maasha Allah tabaarakallah walaalahayga qaaliga qubeyska waa taas inaan ka caawo idin faahfaahiyaan rabay maxay ahayd wax problem keenayo malahan waxaana kasii fiican in cunuga hal isbuuc u qubeysid laakiin wax kasta oo tirtirtid maasha Allah tabaaraka tirtirka subaxda maasha Allah waaye dawada ka ilaali zaaid u jilcan tahay ma xamili karto kuleelka iyo xafaayada iyo ma xamili karto xataa waxaa la sameeyaa cunuga dawadiisa markay aragto inay gaduudan tahay waxaa la sameeyaa horta habeenkin hooyooyinka way daalan yihiin ma soo kici karaan inkastoo cunuga markuu yaryaa aa naaska siinaysid aad dhowr jeer soo kicaysid haddana dhowrka jeer soo kicaysid isku day in cunuga xafaayada ka bedeshid waayo ilmaha markay yar yihiin zaaid dawadooda u jilcan tahay xaarkin uu kulul yahay saxarada way gubaysaa marka ka bedeli kartiin haddaad aragto in cunuga xafaayada eesas ku tahay oo adina subaxii aad soo kici karin waxaa la sameeyaa abaa subaxii markaa soo kacay maaragtay aadan habeenkii soo kici karin ka wadaa subaxdii markaa soo kacayda waxaa la sameeyaa xafaayada maaragtay cunuga in laga bixiyo mara loo dhigaa maradiisa asaga saxarada asaga kadkada laakiin dawadii u leersanayso fahmaysa way ka yaraanaysaa aad marka waxaaga iska dhaqanaysaa macna malaha marka bool barayris jiro oo daawo camal oo farmashiyaha ka helaysid haduu ka gaduuto ugu shubeysaa waxaa jiro saliid loogu talagalay jirto fasiliina Soomaalida fasiliinka waa la marshahay dheen kasto fasiliinka aan weligeey ma isticmaalin bool baraas la isticmaali jiray marka maasha Allah tabaarakallah walaalahayga qaaliga ina video ka hesheen arjeenaya sida idinku ugu hesheen waxaa laga yaabaa walaalo kale inay ka heli doonaan marka sii share garay videoga qofka taqaanid oo uur leh amba ilmo u joogaan amba hadda uu dhalay insha Allah sii gaarsii aad iyo aad idinkaga mahad celinaysaa naga joogtiin subscribe ka naga iloobin like comment iyo share kana noo siira insha Allah aad iyo aad ay umahadsantiin waa mar kale iyo video cusub insha Allah aan oo keeni doono haddaa ka hesho videogan iyo haddaa rabto inaan waxaan ka bedeli lahaa wuxuu ku saaidi lahaa aad noo haysid insha Allah comment noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.